ABC-nkay iyo alifkay oo hayda quraan ABC waxaa laga bilaa habeenin barakamaale oo birco lusweeyo oo islaam ku badbaadiya ee warwaanu baarana ee rabo oo baskanaga xijaab oo allah barakeeya gawaaygeedan bil iicda dhee ee ayaa weerareeya maantaad waa amid weyn oo ayaan cabdi weerare ay waan ku weeshanaa ee ayaan wasiira ku dhala ay wiila laga cabsado ee waaweyn ka daarood ismaaciil dadkii ii wacnaa ee wasiirada kabla laxnimaankii la weeshan jir oo wacaane harti koomberag wanaagsan baa ku dhaal ee wacaane harti koomberag wanaagsan baa ila kala waawaayne waagiyo cidkaati oo weliba nimo waayaaraagay wax ku ugalaa ee weliba nimo waayaaraagay wax ku ugalaa ee siciid harti weeye nimankan la waabinkaar ee wale dhulbaanta ku dhala ay dhayma nimanka waa ee garaadada dhumucda waaynbay ku dheereerantaa garaadada dhumucda waaynbay ku dheereerantaa ee dhammo waa farax garaadkan la dhaafikaar ee dhammo waa farax garaadkan ku dhaaran jiir oo dhaqaale ragaystaba dhaymane ay ku dhaal ee axmed garaad weeye nimankan dhabta aw jeclaa oo axmed garaad weeye nimankan dhabta aw jeclaa ee odhuuxa reer hagaaray nimaan dhiig laba a ku dhaal ee nadhuuxa reer hagaaray nimaan dhiig laba a ku dhaal awaraadan haagar weeye ragaan dheeli lagu ogee awo faarax hagar baa ku dhalaayo maliid dhali ee na faarax hagar baa ku dhalaayo maliid dhali ee dhankii la eegaba maantaadu mare ee dhali ee dhammaysdumare ay rag lagu dhaartaba aad katii oo waxaayaane ay ku dhalaayoon la dhaafikaar ee dhankii hooyadeed ka timiibaan ku dheelikaar ee dhammo wabsamaa ku dhalaay reerka dhamacda kuul ee ogaadeen weeye nimankay ku dheereerantaa ee nadhuuxa baaliya rag dhaamaysabe ee katii weliba cowliyaanka nimankan la dhaafikaar ee sagaalka dab weeye nimankay ku duubantaa oo sagaalka dab weeye madiikantaho ooyada ee odeeqsiyada reer calaa dowlade ay ku dhaal ee dadiyo duunyabaalo ow daaka aga qaar oo sidaa doonaysa rabbigaya ku u degdeeg ee sidaa doonaysa rabbigaya ku u dalbaa